Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa lagi wa sahih kini Anas Abu Qadir Abdi Anas Abu A.T.A. Jalan Kusul Rwada Jalan Ka Makale Aum Haydi Sida Aum Di Ilahi Rado Inna Haydi Sida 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 Kata Baru Tuku Jirto Wurega Wurega Tawarka Itu Ubaran Ilahi Khosra Ilahi Zawaka Sida Qaytan Bambi ururta ku jirto sida isaga dhigi kartaa kulli wanaa insha allah dulalaado waxoogaa ka samayn doonaa insha allah marka isla socod wanaagsan insha allah dulalaado Subscribe, like, share, comment. Inter will be in the end of the year, inshallah. So, sorry, I'm going to say, inshallah.